shirka ururada hanti wadaagga caalamiga ee adduunka oo ay isugu yimaadeen ururo badanoo ka socday ilaa iyo boqol iyo lixdan iyo laba wadan oo isugu jira kooxaha siyaasadda iyo ururada kale ee bulshada ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada cepetown ee dalka koonfur afrika ciwaanka shirka oo ahaa wada shaqaynta cusub ee caalamiga ah iyo wadaagga dhaqan isku-xirnaaneed ayaa waxaa martigeliyey xisbiga talada dalka koonfur afrika haya ee african national congres oo dhisan boqol sannadood waana markii ugu horreysay ee lagu qabta waddan afrikan ah waxaana la qabtaa afartii sannaba mar iyadoo la doorto hoggaan cusub furitaanka shirka uu ku qornaa madaxweynaha dalka koonfur afrika jacob zuma ayaa ka cudur daartay waxaana booskiisa buuxiyey ku-xigeenkiisa khalema mutlathe oo shirka daafuray isagoo raaligelin ka waday madaxweynaha dalkan koonfur afrika شركة وهمية دوين أولا ها أورا بدن السياسة ده يوجود هن ودم هذا عالم كا يا واحد درد الله جو ساري مشكلة ده قالوا حميدة كتها جن عالم كا جارهان قرده أفريقيا رسول زاري هراء غريغا وكمي دا مدح دا غوبتا كهدا شايا يا كودة راداي داد كباهي دا ودي منا يا ودى مدى كهوسة يا سحرة ها أفريكا تي شركة لغو مرتقا داي وحا كمي دا ها قدوم يا حزبiga او عيد فيسال عالي ورابي يو حقايا ها ماليا دا حزبiga

marka waxaa fara badan baa maxaad meeshan ka soo baxay annagu cid aaan waaliya meamaanajoogwaxawinaanu mxmuujina inay somalilan meelh kasta oo laaga hadlayo ama dhaqaala ama maxasida aduunku maanta politicalnkiisa u socdo inaanu ka qayb galno inaan qadiyadayada aanu muujino

وإن مدحوينه ما قران ساي اه أغلما وقت هذا التاجن سكست بها تكلن كان كدا عيا مجال هذا كابتن كوفر أفريقيا إسلام كان أي كسوق يبجلن إن كبدا بقول حزبي أي واحد ما أنت بريطة أه كسوق يبجل دونه مدحوينه هذلك كان كوفر أفريقيا جوكب زوما عبد الكريم مرسل يونيفرسال تي في كابتن